waxay noo tahay karaamo iyo sharaf inaannu idin soo gaadhno halkan iyadoo madaxweynuhu hoggaaminayo wafdigan intaa leeg oo ay tahay arrin runtii aannu aada ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladan ballaaran ee aynu isku weydaarsanayno fekerka iyo talada ee annagoo ka soo kacitanay xaggii dalkii iyo idinka oo halkan sii joogay muddo oo xogogaal u ah nolosha qurbaha iyo nolosha waqooyiga Maraykanka lagaga noolyahay ama waqooyiga Ameerika. Haddaanu dadkii in yar idin dulmarro, guud ahaan dalku meel fiican buu marayaa, meel aad u fiican ayuu marayaa. Dhibaato wuu iska jiri kartaa, abaaro waa jiraan, laakiin abaaruhu sida looga dayrinayo ma aha. Laakiin marka biyaha la yara waayo ama baadka la yara waayo, qaylo way imaanaysaa. Waxaynuna runtii noqonay waagii hore dad karti iyo adeeg badan iyo dhaqan adag badan labaynu ahayn xoolaheenna iyo dadkeenna iyo baadiyaheenna iyo nolosheennuba. Laakiin hadda waxaa muuqata inaynan xoogaa waayahaya waqtigu inoo jilciyey. Dabeecadeennii reer guuraanimnimaduna ay isyara dhintay, markaa qaylo badan ayaa iyadoo aan la gaarin marxaladii ugu adkayd ayaa la dareemayaa. Waa arrin jirta oo aanan beeninayn, laakiin sida qaylo dhaantu u baxayso weli xooluhu uma jilicsanaa, dadkuna uma jilicsana. Laakiin dadku in wax la taro, xoolaha iyo dadkuba in wax la taray u baahan yihiin. meel fiican baynu maraynaa. Dhulkii aanu ka nimid nabad baa jirtay, horumar baa jiray, wanaag baa jiray, waxyaalo fara badan oo maalinba maalinta ka dambaysaysa soo bedelaya oo ku naaliyo oo lagu naaloon karo ayaa jiray. Waxaynu la qabsanaynaa dimuqraadiyadda, waxaynu la qabsanaynaa waayuhu siduu isu bedelo, waxaynu la qabsanaynaa hadba in maalinba maalinta ka dambaysa uu horumar yimaado. 10 sannadood ka hor meesha marxalad, ama 5 sannadood ka hor, ama xukuumadda madaxweyne Biixi meeshii ay taagnayd shalay meel ka fiican ayaa maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummaddeeduba taagan yihiin. Dadku waxay filayaan, marka maamul ahaan loo eego iyo dhaqaaq ahaan siyaasadeed iyo dimuqraadiyad intaba korriin xoog leh, iyo dhaqaale ahaanba waxaa dalka ka muuqda korriin xoog leh. Idin oran mayno wax kastaa waa hagaagsan yihiin, laakiin marka loo eego meesha wax laga soo dhaqaajiyey, halka taayirka laga soo rogay, iyo halka ummaddu ay maanta marayso, waxaynu oran karnaa waxaynu maraynaa meel lagu naayiloodo oo taariikhdu qorayso inaynu hore u socono. In gaadhigu hore u socdo ayaynu maraynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaysa soo tarka iyo ummadda reer Soomaaliland inay wax wada yeelato waa mid soo xoogaysanaysa. Maamulku inuu sii fido oo uu si xoog leh ugu fido goobo uusan hore u joogin, maalinba maalinta ka dambaysa waa horumar la taabanayo. Dimuqraadiyaddu inay sii adkaysato oo doorashooyinkii ugu dambeeyey oo aada dadka indhahooda loogu arkayey inaanay dad badani u arkayeen inay awoodda ama kabaasitiga Soomaaliland ka weyn tahay, in intaas oo qof oo dowlad hoose ah iyo intaas oo qof oo baarlamaana mar la sii wada daayo, dad badani khatar bay dareemayeen inay keeni karto. Laakiin dowladda iyo ummadda reer Soomaaliland iyo xukuumadda iyo guddiyadii ku shaqada lahaa oo arrintaa fulaya, waxaa laga gaaray guul, waana lagu guuleystay.
halka waxa ka muuqata in maalinta maalinta ka dambaysa aynu si adkaanayno maalinta maalinta ka dambaysa in qaranka si dhaqaaqay in askartiisu si xoogaysanayso in institutions ka dalku xoogaysanayo in dimuqraadiyadiisu xoogaysanayso hadii aad nagu ogeydeen waa dalka waddanka idinkuna halkiina ka eegayseen oo wax ka taraysteen oo la socoteen oo aad wax badan hore u tarteen haddana tari doontaan qaranka aanu ka nimid waa mid aad ku naaloon kartaan oo aad ku xisaabtami kartaan oo bays fiican ku fadhiistay hadda oo ummadda reer Soomaalilandna waqtigii la wada lahaa iyo waqtigii cid waliba gaaraysay iyo deegaan kasta waqtigii uu hadda uu taabanayay faa'iidadiisa la gaaray haddii aan cid awal aad u codadka soo gaari jirinna waxaa hadda muuqata maalinba maalinta ka dambaysa in dimuqraadiyaddu si furan ay Soomaaliland u soo gelayaan weliba gobollada bari ee aan anigu ka soo jeeda waxay hadda ka mid noqdeen inay siyaasaddii si buuxda ugu soo biirayaan si xawliya maalinba maalinta ka dambaysa waa la kala dambeeyey oo waa lagu kala dambeeyo oran mayno marbaa wax kasta la wada jamjam laga dhiga laakiin mar kasta siyaasadda Soomaaliland iyo qaabka doorashooyinka iyo qaabka maamulku waxay ahaayeen kuwo meel ka bilaabmaya oo meel soconaya waxaan isleeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliland maanta wuxuu odhan karaa dadku waddu u wada socdaa waa la israbaa waxa lagu kala duwan yahay iyo haddii cidi wax tirsanaysana waa wax miiska korkiisa lagaga wada hadli karo oo la dhammayn karo oo maalin kasta la dhammeeyo oo maalin kasta shir loo ballamo oo hadda loo ballansan yahay oo loo ballami doono waxaanu nahay ummad ku gaamurtay inay wada hadasho wixii lagu kala duwan yahay oo xal laga gaadho inaha aan isleeyahay ka saleebaan ahaan message-ka aan caawa halkan idinka jeedinaya waa sidaa waxaad naga xambaaraysaan idinkuna feker yar oo aan isleeyahay way habboon tahay inaad qaadaan maadaama aad kuwa noo dhiibaysa waxaa laga yaabaa dad badan inaad ku wada nooshihiin Soomaaliland darisa waqooyiga America ilaa Canada ilaa Maraykan qof kasta oo halkan jooga waxaanu rabnaa inuu noqdo ambassador inuu message-kan qaado idinka qudhina waxaa laydinka baahan yahay inaad waqti siisaan inaad bulshada isu keentaan oo aad qayb ka noqotaan sidii Soomaalilanta ama waqooyiga America ku nooli inay noqoto mid wada joogta oo wada noolaata oo isku tala ah oo isku fekera oo istoonta oo wixii ay ku kala duwan yihiin qudhoodu dee ka wada hadli kara oo iyagoo markaa wada socda xaggaa noogu yimaada xaggaa iyagoo wada socda idinkuna sidaanu annaguna sidaa ugu doonayno idinkana waa laydinka baahan yahay inaad halkan gacmaha isu qabsataan marka qof kasta oo idin ka mid inuu ambaasador noqdo talada wax ku soo biiriya dalka iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka waa laydinka baahan yahay haddaanu qaran ka nimid qaran idin cudoon oo caafimaad qaba oo hawl iyo qarannimadii aad ka rabteen haya ayaanu ka nimid waanuna sii wadaynaa inta doorashooyinka laga gaadhayo waxaana u malaynayaa inaynu dooranay waddo ah inaynu dimuqraadiyad kula kala wareegno kuraasta qaranka ugu sarraysa hadday madaxweyne tahay hadday golayaal qaran tahay iyo hadday dowlado hoose tahay way kulushahay way kulushahay oo way dhib badan tahay oo mararka qaarkood dareenkeedu waa adag yahay oo mararka qaarkood inaynu aqbalaa waqtiba ina ku qaadataa laakiin waxaan leeyahay
wadada waynu dooranay kuwayl kasta iyo awood kasta ina ku qaadanayso waa inaynuna aqbalaa wadadaana waa inaynu sidaa dastuurku inoo jideeyey qof kastoo muwaadini waa inuu aqbalaa sida keliya ee aynu dal dimuqraadiya ku noqonaynaa waa inaynu one man one vote codka iyo kuraasta qaranka kula kala wareegno waana inaynu aqbalnaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan waxaan idinkaga tegayaa haddaanu dee dalkii ku noqonno sharaf baanu idinka geynaynaa idinkuna sharaf naga geeya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500